بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو دوادا معد كعان التكنولوجي الاستيود إلغا برتو علم بقاي سي تيغا إيا كونتينكا أوكو بحلو قداد صوماليكا أرابا وحاجك دي سعوتي آن وشافعي أحمد عالي إن شاء الله مانتا عشر دي من ولو لكن أدالة خارجو مانتا وحن دونيا إلان دي كورمو سنت كي لابدا كون إيا كوبيا لاتنكا إيا هوشينو قبصنطي عالي فينولوجي ee runtii aanu hayno ardayda runtii iyo asxaabta kala duwan ee bartan iyo boo kale aan ku leenaysay Facebook-ga aanu ku leenahay iyo ardayda kale online ga dhigata iyo ardayda kale offline-ka aanu ugu dhigno intaba in runtii aanu aan u macluumaad ka siiyo sanadkii 2022-ka iyo sidii hawshu inoogu qabsoontay iyo sanadka insha Allah waxaynu kala faa'iideen sanadkii 2020-ka wuxuu ahaa sanadkii ugu badnaa ee hadii la ka dhigo aan muuqaal soo upload gareeyo caan tignoolaji aan ku soo aan macluumaad soo dhigo ama casharro kala duwan ama hadii la ka dhigo koorsooyin kale waxaan soo dhigay casharro ka badan 100 iyo jarjar casharro ka badan casharro 200 kulaalaya ayaan runtii soo galiyay laakiin imkaydu inta arki kartaan ee accessibility u leeyihiin aad isticmaali kartaan waa 17 ayaan soo geliyay sanadka 2020-ka bartaan ku leeyahay YouTube. Hadii aan ka dhigo sanadka waxaan ku gaarnay 2.1k waanu gaarnay runtii aad baan ugu mahadcelinayaa ardayda kala duwan ee halkan meeshan goobtan naga xiray fagaaraha. Hadii aan ka dhigo casharrada intooda ugu badan waxaan xoog saarnay ama bishan hadii aan ka dhigo sanadka waxaan xoog saarnay hadii aan baydmo casharrada security-ga ayaan aad iyo aad xoog u saarnay casharrada sistemka kombiyuutarka ayaan xoogga saarnay casharrada runtii trickiska ama qiyaamooyinka ama erroriska ayaan xoogga saarnay waa runtii waa sanadkii runtii caalamka technology ugu badnaa ee koorsooyinka ugu badnaa aan dhigay haddana imi halkaan idin ka soo bilaabo haddii la xiriiro kana ka bilaabi doona insha Allah sanadkan 2020-ka labadaanka loo gudbiyo waxaanu qabsoomay iminka koorska u horeeya ee hadda u dambeeyay ee runtii hadda aan dhigi doono hadda ka dhigo waa financial accounting. Runtii xilliga waan bedelay ardaydu hore halkan waxay ku arkeen 7 ilaa 8 subaxnimo laakiin waxaan ka dhigay khamiis iyo jimce 6 iyo barka ilaa 8 subax ilaa 8 hadda ka dhigo waa saacad iyo bad hadda ka dhigo insha Allah halkaas saacad iyo bad weeyaa halkaas hadda ka dhigo waa khamiis iyo jimcaha waa loo bilowday financial accounting iyo bisha uu ku guusay waa hadda koorsku u dambeeyay hadda aan bilaabay hadda kan si offline loo dhigan dee regular baa loo dhiganaya oo ka socda hadda la qadigo insha Allah orbit international college burco ardayga burcaasho ka faa'iideysan kara hadii ay baydmo laakiin muddada waxaan dhignay muddada hadda la qadigo koorsooyinka ugu badnaa ee dhinaca online ka hadda runtii xaggan u yar socdo sanadka galbanaya hadda xaggan socda kooriskan koobad waxaan bilownay caan tignoolaji uu bilaabay waxaan koorsa ku dhigay Riyadh administrate oo hadda la qadigo isagana dhinaca ay online ka ayaan isagana ku dhigay isaga free buu ahaa koorsaasi registration ka ayaa hadda la qadigay la bixinay koorska tan fidaad dhawr bilood ka faa'iideystay waxaan u helay ardayda kala duwan ee koorska ka faa'iideystay waxaan kaloo koorsa dhigay hadda la qadigo koors waxaan kaloo bilaabay orbit international koorsan ka bilaabay oo koorsa synthesis os iyo kalenegas labadaba soo socda ayaan bilaabay kooraskaas aan hadda la qadigo wuxuu bilaabmay bishii 10-aad ayuu bilaabmay ilaa 12-aad ayuu socday kooraskaas aan hadda la qadigo qaybta advanced department-iga qaybta orbit regular buu kaasi ahaa koorsan kale waxaanu ku dhigeynay dhinaca online-ka isaguna ethical hacking buu ahaa oo dhinaca online-ka ayuu ku soconayay kooraskan kale ka leenaga subuu waxa ahaa Riyadh administrative buu ahaa waa kan Riyadh administrative-ku weeyaan isaguna registration kuma la bixinayay kan kale koors shaacintii buu ahaa oo ethical hacking ah kaasi koors shaacintii waa caalam technology ka bilownay oo ardaydaas runtii ay dhigteen oo laga faa'iideystay oo koors penetration test runtii ardayda farabadan ku noqdeen ayuu kaasina ahaa ka waxaanu bixinay caalam technology wax baa CCNA oo certified network associated level ka dhigteen ama network advanced ka ayay runtii dhigteen associated level kisa qaybtiisa koowaad ayay runtii dhigteen kooraskan dhinaca online ka ayuu hadii la qoro ku baxay ardayda farabadan baa shaalo ka faa'iideystay kooraskan labaad wuxuu ahaa qaybta online ku baxayay ofs program buu ahaa application word ka excel ka powerpoint ka iyo windows ka macaabir computer ka isku sax bilood buu baxayay ardayda farabadan runtii ka faa'iideysay u shaadooyinka aanu siinay runtii kana wuxuu ahaa caan technology waa bilaabay online markana ku dhigeynay waa computer accounting waa computer accounting online class buu ahaa cookbook buu lagu dhigeynay iyo financial accounting waa ka hadaan hadda aan sii waa qaabkiisoo kale oo dhinaca online ka ilaa hadda ku dhigeynay dhinaca online oo ku diyaarsan yahay hadda la xadigo laakiin regular ba hadii sii kana online ka ayuu ku baxay ardayda farabadan runtii ka faa'iideystay kan wuxuu ahaa hadda la xadigo koors buu ahaa
عارنتين كورج كان خبير لوني أكاونتين بوها وقت بسعوني قرنتي أكاونتين وحوها استنات كم حيوكو بدنا حيوكو سارني استغير كمبيوترس أكاونتين دارهان وأكيوكو بدنا حيوكو سارني كان أوربدان خبير لوني كولار بوها سي هيتش بوها ومركي كويت أوربدان خارجنو أنا جيت كولد كان صاحب هاي حسين أبدان السلام يا أوربدان شاء الله خارجناي وحن سامر يسوقنا بحي تون بشي تون بحي هذا لخارجو أيو بلامي قيت أوفيس كأيان فرصة خارجناي qaybtan kale hada aragtaan waxaan ku dhigay Real Madrid ayaan ku dhigay isaguna Orbit ayaan hada la ka dhigay qaybtan kale waxay ahaayeen oo course game dhinaca mobile-da mobile fiber isaguna regular buu ahaa dhinaca isaguna hada la ka dhigay waxaan ka dhigay regular buu ahaa Orbit international ma ka dhigay qaybta office-ka ayaan hadii la ka dhigay course in kale accounting buu ahaa oo course ugu horeeyay aan bilaabay accounting aan ka dhigo Orbit international college kaasna buu ahaa kan waxa isaguna accounting buu ahaa soona waxaan ka dhigay qaybta adeer la dhigo ee kursiga uu reeyay account uu soo aha intaas oo koorso waan filayo in koorsooyinka aan mudaba ila dhowr toban jeer aan koorsooyinka bilaabay oo arday farbadan ka faa'iisteen aad iyo aad baan ugu mahadcelinay ardayda ka faa'iisay koorsooyinka runtii waxaan filayaa inuu aha sanadkaas mudadii ugu faraha badneyd ee dhinaca koorsooyinka dalalka sanadka galbanaya ee 2020 yaan soo geeyay dhinaca kursooyinka ama hadal xadgo aan dhigay kursooyinka ugu badnaa aan dhigay hadal xadgo sarkan waxaan rajayn doonaa inaan focus ka saari doono kursooyinka hadal xadgo si wadi doono kursooyinka hadal xadgo aan rajayn doonaa sanadkan inay suuragal noqon karto in caalam technology meel regular oo toosa oo online ka insha Allah inoo ku dhigi doona hadal meel regular ay suuragal noqoto insha Allah hadii ay baydmo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa artida kala duwan ee YouTube ku xiran iyo Facebook page wanaaga xiran waad ma sentiin insha Allah waxa kaas maanta intaas baan maanta idii sheegay ama intaas aan isugu gudbinayay course kaana insha Allah laga faa'iisto hadii aan course ka hadaan digid biro bilaabi doona hadaa la qadigo oo January hadda bilaabanaya oo Khamiistan dhaw bilaabanaya laga faa'iisto waad ma sentiin wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.